walba waxaan ku jirnaa dagaalka kala doorashada, ku ciyaarista taleefanka iyo ku dadaalida waxbarashada. Waa inaa dagaalkaas ka soo baxnaa si aan u noqono kuwa fikir ahaan ku guuleysta. Waxaa la gaaray waqtigii aan guuleysan lahayn, islamarkaas Allah ugu mahadcelin lahayn waxyaabaha uu na siiyey. Waxbarashadu waxay inaga dhigtaa qof fiican. Waxaa la gaaray waqtigii isbeddelka iyo guusha.